hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay danab ku haleelay laba nin galbeedka magaalada Borama. Sidaasi waxaa TV-ga qaranka u xaqiijiyay maayorka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi, oo ka mid a dadkii ugu gurmaday waxyeeladaasi danab ku soo gaadhsiiyey. waxaana uu sheegay in Allah uu naxariistay Cabdi Maxamed Geela uu ku dhintay danabkaasi, halka uu Maxamed Xasan Caamir uu ku dhaawacmay. waxaan ahayn markaa sidaa warbixin nagu wacday guloob xildhibaanaha oo hawl horumarnida degmada ka hadlayay ayaa warkan soo gaadhay. kadib barkiiba degdeg baan u kacnay, waxaan ku gaadhay markaa meydkii oo aanay cid nooga horeyn oo meesha yaalla, laakiin lasoo qaaday kuwii dhaawac ahaa. markaa sida warbixintan ku helnay, saddex qof bay ahaayeen, laba waa dhaawac, midna waa meyd. maxamed cawaal iyo axmed oo ka mid a dadkii ugu horreeyey ee u gurmada nimankaasi danabku haleelay ayaa u sheegay TV-ga qaranka in uu danabkaasi haleelay baaro lixdiiyo barhkii makhrinimo, raaciyeyna in labadaasi nin ay geed hoostii ka galeen danabkaasi, halkaasina ay dhibta ku soo gaadhay. waxay u dhaceen nimanku waxay ka yimaadeen magaalada, haye, waxay ku socdeen xasan bariire, roob baa ku helay sugsugley, roobkii bay ka galeen geed hoostii. sababtan dee roobka geed hoostii ka galeen geed ayagano kalaa waxay ahayd in markaa dad bay isur socdeen, dad baa ka dambeeyey kooyaku laba nin bay ahaayeen, laba hadday ahaayeen bay geedka hoos galeen. markaa salaada makhrib baa la eedaamayay, raggiibo dadkii saa u arkaayo iyo raggiyo midna ha u dhacay midna naftii ogolgalay dadkii saa u dul joogsadeen. dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Borama ayaa caddeeyey inuu mid ka mid a labadaasi nin uu mayd yahay, midka kalena uu dhaawac yahay. kaasoon hadda caddaynay iyadoo abaar saacadu ay tahay 8 barkii inuu meyd yahay, sida ay markaa noo sheegeen in bukaankaasi uu daran ku dhacay. markaan asiskareynay bishka waxaan caddaynay inuu yahay dhimasho, kalatan waxnanu soo gaadhin baadan caafiye. shabakada wararka ee Eman News magaalada Borama.